بسم الله الرحمن الرحيم waxaan u yeerayaa gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo si uu halkan uga dhawaaqo natiijadii wareegii saddexaad ee doorashada madaxweynaha dawladda Puntland uguna dhawaaqo madaxweynaha dawladda Puntland ee shanta sano ee soo socota. Mudane gudoomiye, ku soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على امور الدنيا والدين. نتجتدي وريق السدحات ee doorashada madaxweynaha dawladda Puntland labadii mudane ee ku tartamayay waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. Kow, General Asad Cismaan Cabdillaahi wuxuu helay 31 cod. Laba, Siciid Cabdillaahi Dani wuxuu helay 35 cod. 66 cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guuleystay madaxweynaha dawladda Puntland shanta sano ee soo socota 2019 ilaa 2023 ama 2023 mudane Siciid Cabdillaahi Dani. Waana u yeerayaa inuu soo taago halkan kelmadiisana uu yiraahdo. بسم الله الرحمن الرحيم قدونك قولها وكيل هذا استماذا مدح حمناها بارلمانك صاحبتي ترتنك انكو ذا جرني دمان مرتشرف كهلك سكوتميت علوم هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحناد أمها علنا يا دمان شعبك بنتلان إيو قدقة هقايي دورشة دمان تهالك دعضي أو موجسي سي أي كجرتو البحنمو دقنان كون دعضي سي نبت قليها. وحنالك أمها نقيا مدحوين عبدولي محمد علي قاس إيو كحيقين كيسي هرا مدن عبد حكيم iyo dhammaan madaxda dawladda Puntland ciidamo iyo rayidba. Waxaan aad ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ay bilaabatay waji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliya ka fakaraan in waji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo. Doorashadii maanta halkaasi ku eg tahay dhibaatadii iyo isjiijiidkii ay lahayd marxaladii aan ku jirnay doorashadu way dhammaatay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa General Asad oo aan ku soo harnay wareegii ugu dambeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدا شرعك يا دستور كبنت لانقبه وحا شرع يا إن مدحوينها قلا هرتي سيد دينها لو داريو وحا دارينا يا قدومي يا محكمة السرة سيد دستور كنقبه قدومي يكسدو. بسم الله الرحمن الرحيم.